siyaasiyiinta reer galmudug intooda badan albaabada inaga xirteen haddaan nahay dhalinyarada galmudug waxaana soo dhaweeyey mahad maxamed salaad annagaana ka codsanay xafladan inuu caawa noo qabto xafladan quruxda badan waxaa noo soo geliyey mudane musharax madaxweyne mahad maxamed salaad waxaa idin weydiinayaa maanta xafladan quruxda badan ninkii soo agaasimay oo hantidiisa ku bixiyay oo reer galmudug caawa hadda baaldegaan ma mudaya in la dhaho waa macsinta mise ma mudno siyaasiyiinta reer galmudug intooda badan albaabada inaga xirteen haddaan nahay dhalinyarada galmudug waxaana soo dhaweeyey mahad maxamed salaad annagaana ka codsanay xafladan inuu caawa noo qabto woona naga mudan yahay mahadsanid iyo ka badan buu naga mudan yahay wax badanaa jiro inaan ka hadlo ma rabin musharax madaxweyne mahad salaad waxaan ku leeyahay hambalyo hordhaca galmudug ninkii isku hayn lahaa adi waay سنة جمهورية التوانات galmudug oo ugu horeeyo wasiir qalab xoor waxaan ku leeyahay aad u mahadsantahay horta ugu horeeyo waan ku salaamay sababtoo ah sanado badan aan la soo shaqeeyay jirto oo waliba shahaado sharafooyin aan siisay shahaado sharaf la guddoonsiisay oo dhalinyarada habeen casho u qabatay waan kaaga mahadcelinaynaa abaalkan noo geysatayna waxaa ma ilaawin haddaan nahay dhalinyarada galmudug ee gobolka banaadir sidoo kale madaxda kale aad u salaamaya hadalka iskuma fiicni wax yar oo shaqaaqa meesha ka dhacay sida arkay oo arrin siyaasadeed camal wardado waxaa idin weydiinayaa maanta xafladan quruxda badan ninkii soo agaasimay oo hantidiisa ku bixiyay oo reer galmudug caawa hadda baaldegaan ma mudaya in la dhaho waa macsinta mise ma mudno xafladan quruxda badan waxaa noo soo geliyey mudane musharax madaxweyne mahad maxamed salaad woona naga mudan yahay mahadsanid iyo ka badan buu naga mudan yahay wax badanaa jiro inaan ka hadlo ma rabin siyaasiyiinta reer galmudug intooda badan albaabada inaga xirteen haddaan nahay dhalinyarada galmudug waxaana soo dhaweeyey mahad maxamed salaad annagaana ka codsanay xafladan inuu caawa noo qabto musharax madaxweyne mahad salaad waxaan ku leeyahay hambalyo hordhaca galmudug ninkii isku